Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday xayiraad adag mar kale si loola dagaalamo kororka infekshannada coronavirus ee ay keeneen nooc cusub oo si dhaqso leh u faafaya. Xayiraado kale ayaa lagu dhawaaqay gelinkii dambe ee maalintii Isniinta. Isku imaatinka gudaha iyo bannaanka waa la mamnuuci doonaa, waxaana bandowga la dhaqangelin doonaa laga bilaabo 9 fiidnimo ilaa 6 subaxnimo. Keliya shaqaalaha haysta ruqsadaha, oo ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa amniga ama shaqaalaha gurmadka, ayaa dhaqaaqi kara inta lagu guda jiro bandowga. Hadda laga bilaabo waa qasab qof walba inuu xidho maaskaro. Qofka aan xidhan maaskaro oo ka daboola sanka iyo afka wuxuu galay dambi, ayuu yiri sarkaal sare oo u hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalka Koonfur Afrika. Xukunka lagu xukumay ayaa ah inay mutaysan doonaan ganaax ama xabsi aan ka badnayn 6 bilood ama labadaba ganaax iyo xabsi. Shuruucda cusubi waxay socon doonaan 14 maalmood, waxaana laga yaabaa in dib loo eego toddobaadyada soo socda. Maalinnimadii Axadda, wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Afrika waxay soo warisay guul weyn oo 1 milyan oo infection ah, oo tirada ugu badan qaaradda. Ilaa iyo hadda, fayraskan ugubka ahi waxa uu ku dilay Koonfur Afrika 72,000 oo ruux. Xayiraadahan ballaadhan ayaa lagu soo rogay kadib markii mas-uuliyiintu xaqiijiyeen in nooc cusub oo coronavirus ah laga helay dalka. Waxaa loo tixraacay inuu yahay 501.